labada xisbi mucaaradda ee Soomaaliland Ucud iyo Wadani ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga Ucud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulanka oo warbaahinta loo ogolay markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyay waxyaabihii kulankaasi laga wada hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu hogaamiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu baaqay Komishiga Doorashooyinka Soomaaliland inay is casilaan maadaama, buu yidhi, aanay ku kalsoonayn asxaabtii ay xaq soori lahaayeen. waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixda iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. waxaan u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. haddii kalsoonidii dhaawac gaaray, si kastaa ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. geesta kale hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay inaan madaxweyne biixi isku helaynin inuu noqdo madaxweyne qaran iyo inuu fikiro hebel ka arso, balse loo baahan yahay in madaxweyne biixi la yimaado xal waara oo arrintani komishinka doorashooyinka laga gungaadhayo mar haddii arrintani miiska madaxweynaha saaran tahay. waa siduu hadalka u dhigay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. madaxweyne dalku, adiga maanta madaxweynaha, adigaa jooga labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto, iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilki qaranku aad ku saaran yahay. maalintii sugkeen dambaysay ayaanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa. adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo, dee waxa weeye waahanta gunteeduun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahaydun. marka isagana waxaan u soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii gudigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli adaa lagaa sugayaa u madaxweynaha. ugu dambeyn hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu baaq u diray taageerayaasha labada xisbi mucaarad. waxaanu yidhi, waxaan leenahay taageerayaasha, duqaadkiina lahaada waxa weeye wixii talaya tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyada soo marin jirteen, wixii kalena naga warsuga waxa weeye patience-kiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. waan ogahay in badan oo tiraahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanay soo leh maa bulshada la soo kiciyo maa kalna sameeyo. waxuna lahay naga haya haddii ay de inta wanaag aynu ku doonayno ku iman weydo taa doonaysay tagi. Ibrahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.